nabaday dhegaystayaal wax loo malaynayo bilowgii mid ka mid ah calaamadaha qiyaamaha ayaa ka soo ifbaxday webiga Furaad. dadka Soomaaliyeed intooda aan ka warqabin ayaanan jeclaysanay inaan la wadaagno. waxaan idin soo bandhigaynaa mid ka mid ah calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha oo ka soo muuqatay dalka Ciraaq. inta badan dadka muslimiintuna kama warqabaan. marka hore se like oo la wadaaga asxaabtaada una sii gudbi inta ugu badan ee aad u gudbin karto. waxaynu hore u maqalnay in markaa biyuhu ay guraan webiga Furaad ay ka soo muuqan doonto buur dahaba ayna ka mid tahay mid ka mid ah calaamadaha qiyaamaha kuwooda ugu shidan. waxaana dadku marka ay maqlaan arrinkan ay ku soo qamaami doonaan webiga Furaad waxayna isku dilayaan dahabka. waxaana nebigu sallallahu alayhi wasallam inoo sheegay in lagu dili doono 99% dadka u soo qaraab taga buurtan dahabka sida ku xusan riwaayado badan. waxaana la sheegay in webiga Furaad hoostiisa ay ku duugan tahay buur dahaba oo marka ay soo muuqato ay ka mid tahay calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha lagu garto. waxaana hadda la sheegay in wax u eg dhagax jajaba oo fara badan oo dahab ay ka soo burqamayaan webiga marka ay guro qaybo ka mid ah webiga Furaad. waxaana loo malaynayaa in dahabkani ka soo maaxayo buurta dahabka ay ku taal webiga Furaad hoostiisa. Abi Hurayra ayaa horey inoogu soo wariyay nebiga sallallahu alayhi wasallam in nebigu yiri saacada qiyaamuhu ma dhacayso ilaa la helo webiga Furaad buur dahaba dadkuna isku dilaan waxaana dhimanaya 99%. waxaana hadda la soo warinayaa in webiga Furaad ay biyihiisu gureen. waa kan wadaadkan inooga waramaya arrinkan isagoo ka sheekeynaya bal sida webigu uu guray. الآن أمام مشهد يقطع القلوب عندما نرى بأن الفرات قد انحسر أغلب مائه، وهذا مصداق ما أخبرنا به الحبيب المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم حينما قال: لا تقوم الساعة حتى ينحسر الفرات على جبل من ذهب يقتتل عليه كل 100 لا ينجو منهم إلا واحدا. waxaana ka siiyaa badnayd kadib markii idaacaduhu baahiyeen dad u soo qaraabtigay webiga si ay u gurtaan dahabka iyo dhagxaanta jajabka ee soo maaxaya markii biyaha webigu uu guray. يبدأ علي مع شريكه ثائر منذ ظهور أول خيوط النهار عملهم في البحث عن قذاذات الذهب الذي يخرج من مكان تصريف المياه. الشريكان يمكثان ساعات طويلة وهما يبحثان بإمعان وتركيز بين ذرات الرمل عن قطع صغيرة من الذهب أو حتى haddii ay sii socoto inuu guro webiga Furaad waqtiyada dhow buurta dahabkaana soo muuqato waxaa arrinkani gebi ahaanba bedelayaa sooyaalkii taariikhda dunidan aynu ku noolnahay korkeeda. like oo la wadaag asxaabtaada.